ilkan assalaamu calaykum sheekhana allah ku barakeeye takbiirta ciidda la qaado siiqooyinka faraha badan oo dhan ma daliil baa ku soo arooray horta takbiirta ciiddan hadda inagu soo aadanoo ciidda carafada ama ciidda aladxaaga way ka weyn tahay midda kale labada ciidood middana weyn middanaana ka badan oo middani waxay ka kooban tahay waa afar beri ciiddu haddii maalinta carafada lagu darana calaa ra'yina waxayba noqonba shan beri laanna maalinka ciidda ah saddex beri oo ka dambaysana waa ciid ama ciidda ramadaanku markuu dhammaada waa hal maalin bas iyadu marka tanaa ka weyn ciidulaadxaagaa ka weyn ciiddan waxaa mudan inaynu baraarujinno laga yaabo dad fara badan inaysan ku baraarugsanayn waxyaalaha khaas la tahay waxaa ka mid ah laga bilaabo maalinta sagaalaad ee carafo la taagan yahay salaadeeda subax ilaa maalmaha maalinta afar iyo toban waxaan u jeeda saddex iyo tobnaad salaadeeda maqrib ilaa laga gaadho intaaba salaadaha shanta a gadaashooda waa la takbiirsadaa saxaabadii nabigay ka sugantahay sal allahu alayhi wasalam culimmaduna waxay leeyihiin waa ijmaac buley ibnu taymiya min akaabiri saxaaba saxaabada kuwoodii waaweynaa sidaasay samayn jireen salaadaha gadaashooda iyo suuqyadii meel walba in lagu takbiirsado sidaasay ahaan jirta taasi waa mid midda labaadii waxa weeyaan siiqada qaabka loo takbiirsanayo waxa la qaadayo markii laga hadlayey ciidda salaada ee waxaan u jeedaa ciidda fitriga ramadaanka marka soonku dhammaado alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala walitukabbiru llaha calaa maa hadaakum takbiir baa la itlaaqay haa ilaahay inaad weynaysaan hanuuninta idin hanuuniyey daraaddeed axaadiista nabiga sal allahu alayhi wasalam ee rasuulkeenna marfuuc ee ka sugan kuma soo aroorin siiqo mucayan ah oo la qaadayo si yacnii hadal gooniya ama dikri khaas oo lagu takbiirsanayo nabiga kama asixin sal allahu alayhi wasalam hala takbiirsado maa soo aroortay laakiin saxaabadii nabiga sal allahu alayhi wasalam ayaa waxaa ka yimid oo ka soo aroray dhowr nooc oo takbiir ah qaar daciif sanadkiisu yahay qaar suganba sidaas daraaddeed siiqo gooni ah oo la dhihi karo intan lama dhaafi karo ma jirto siiqo kastoo ilaahay lagu weynaynayo waa la isticmaali karaa waxaase fiican kuwii saxaabada ka soo arooray iyo salafkee sugan baa la fiican in la akhriyo laakiin dikri kastoo ilaahay lagu weynaynayo takbiir kasta waa lagu takbiirsan karaa saas daraaddeed baa wuxuu leeyahay alimaamu sancaani calayhi raxmatullahi fi subuli salaam amiiru sancaani wuxuu leeyahay sifaat badan oo soo arooray iyo istixsaanaad badan oo aimada qaarkood ka soo arooray waxay ku tusayaan arrinku inuu fii tawsica fi lmri yacnii arrin iska ballaadhan inuu yahay aayadduna waa itlaaqday wa itlaaqu laayati yaqtadi dalik aayadda oon siiqo gooniya ku xidhinna macnaha way keenaysaa buu yihi sidaas daraaddeed wax dhiba male qaabkii loo takbiirsadaba mushkilo male laakiin aathaarta saxaabada ta ku soo aroortay baa fiican alimaamu shaafici calayhi raxmatullah markii la weydiiyey qaabkee loo takbiirsanaya kitaabkiisa umka ah wuxuu yidhi attakbiiru kamaa kabbara rasuululahi sal alay fi salaati allahu akbar salaadda markuu nabigu gelayay siduu u takbiirsaday ayaa loo takbiirsanaya oo ah allahu akbar imaamku marka uu bilaabaya wuxuu leeyahay allahu akbar allahu akbar allahu akbar ilaa uu saddex goor dhaha buu yihi haddii uu takbiir kale sii siyaadiyo kusii darana fa xasanu buu yihi waa fiican tahay buu yihi imaam shaafici hadduu kusii daro hadduu siyaadiyo intaa ka sii badiyo oo uu yidhaahdo allahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kahiiran wa subxaana allahi bukratan wa asiila allahu akbar walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun laa ilaaha ila allahu waxdahu sadaqa wacdahu wa nasara cabdahu wa hazama alaxzaaba waxda laa ilaaha ila allahu wallahu akbar fa xasanun buu yidhi intaaba hadduu kusii darana waa fiican tahay wuxuu sii wado wuxuu yidhi hadduu sii siyaadiyo oo takbiiraad kaleoo nooc kale a keeno sidaa usii siyaadiyana wax dhiba male buu yidhi marka lada salaf
وحديدًا أو قانون لا دافي كرين مشرين سيغوين كامد الله ميد الله استعماله بدي ماله سيغة أوفي عن الله كوامدًا صحابة قارك ميد كسوق ناتيو الله أكبر الله أكبر الله أكبر تاني تبدن لقاضه مرك لكن قد حد أن لا دافي كرين مشرت القرآن كنا مشيين سنة النبي كنا مشيين صحابة نسيق دورة أي كسو أروري ملك في الأمر ساعة أنتوا إسكواسعوا والله أعلم.